gedo maxay ka dhaxashay ciidamadii lagu daabulay iyo sidii loo gacan maroojiyey dowlad goboleedka Jubbaland. Ma rabo inaan siyaasadda iyo mabaadiida guud ee isdiidanaa ee dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka inaan aad u dhexgalo, laakiin waxaan rabaa, maadaama aan agaasimo guud ka ahaa Jubbaland muddo 7 sano aan ka shaqaynayay, xogo fara badan iyo macluumaad fara badan aan ka hayno gobolka Gedana, shaqooyin fara badan ee laamaha fulinta ee dowladda, wasaaradaheeda kala duwan, shaqooyin badan ay ka wadeen, ay hakad galeen. Waxaan rabaa marka inaan u iftiimiyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan cid kasta oo daneynayso inay wax ka ogaato gobolka Gedo iyo waxa ka jiro, iyo 2 sano oo ay ciidamadu joogeen waxa ay ka dhaxashay. Haddii aan si guud u dulmara, gobolka Gedo wuxuu ka mid ahaa gobolka run ahaantii wasaaradaha Jubbaland shaqooyinka ugu badan ay ka qabteen muddadii la aasaasay maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Haddii marka aan dowlad goboleedka Jubbaland wasaaradaha iyo shaqooyinka ay ka wadeen iyo waxyaalihii iska bedelay aan dib u milicsano, dowladdana sideeda waa sidii geedka laamihiisa, waxaa aasaas u ah degmo, heer gobol, heer state, ilaa heer federaal. Maadaama Soomaaliya ay qaadatay system federaal ah, waxaa lagu heshiiyey in state kasta uu u madax banaanaado mashaariiciisa horumarineed iyo adeegyadiisa. Sidaas darteed, Jubbaland iyadoo ka duuleyso mabaadiida guud ee ku dhisan tahay iyo sidii bulshada loo gaarsiin lahaa adeega asaasiga ah, waxaa 2018 la meel mariyey sharciga dowladaha hoose ee barnaamijka wadajirka dowladaha hoose ama JBLG programka la yiraahdo. Barnaamijkaas ujeedkiisu wuxuu ahaa in maamulka dowladaha hoose la dhaadhiciyo oo heer gobol, heer degmo, ilaa heer xaafad la geeyo, ilaa heer tuulo la geeyo, taasoo dadka degmada ay dooranhayaan gudoomiyahooda, gudoomiyahana uu ka turjumahayo danta guud ee dadka deegaanka. Si looga maarmo gudoomiye la magacaabay oo maanta marka dantii laga lahaa laga waayo laga tuuro gudoomiye ku dhisan rabitaanka dadweynaha, sharcigaas markii la meel mariyey waxaa la rabay in lagu bilaabo 4 degmo oo ka mid ah gobolka Gedo, oo ay ugu horeyso Garbaharey, Doolow, Luuq iyo Baardheero. Barnaamijkan wadajirka dowladaha hoose la yiraahdo wuxuu ka kooban yahay qaybo badan, qaybo xasilinta ah oo bulshada la baraayo dowlad wanaago, qaybo adeegii arrimaha bulshada oo la rabay dowladda inay gaarsiiso oo mas-uuliyadda koowaad ah, iyo sidoo kale kaabayaasha horumarinta dhaqaalaha sida wadooyinka. Dhanka adeega bulshada, waxaa dowlad goboleedka Jubbaland u qorsheysneyd in barnaamijka JBLG-ga ama dowladaha hoose marka la hirgeliyo in degmo kasta ay yeelato xarumo caafimaad oo agabkii adeegga loogu talagalay ku filan haysto, adeegyadii waxbarasho, caafimaad tayo leh, iyo sidoo kale biyo ku filan inay deegaanka helaan. Haddii aan tusaale u soo qaato, waxaa jiray in la rabay in la dhiso dhismaha adeega waxbarashada, adeega waxbarashada oo ay ka mid yihiin in isbitaal weyn la hirgeliyo, magaalada Balad Xaawo laga hirgeliyo, taasoo la rabay in dadka deegaanka canshuurta laga aruuriyey in qayb ka mid ah lagu dhiso qaybta kalena mashaariicdan JBLG-ga sidoo kale lagu kabo. Waxaa kaloo jiray mashaariic badan oo Jubbaland ka waday oo ka mid ahaa sida dhismaha college-ki Baardheera iyo sidoo kale jaamacad laga hirgelin rabay deegaanada sida Balad Xaawo, Doolow iyo Luuq. Dhammaan adeegyadaas
iyo adeegyadaas iyo dhammaan horumarinta la rabay in deegaanka lagu horumariyo waxaa hakad geliyey ciidamadii meesha la geeyey. Dhanka kaabayaasha dhaqaalaha markaan aadno, waxaa jirtay waddo weyn oo isku xiraysa Doolow ilaa Luuq oo 72 kilomitir ah oo uu maalgelinahayey Bangiga Horumarinta Afrika, kaasoo run ahaantii isbeddel weyn deegaanka u keeni lahaa, isbeddel weyn oo dhaqaalo, hadday noqoto is socodka gaadiidka, sidoo kale dhoofinta badeecada. Dhanka haddaan eegno biyaha, waxaa jirtay mashaariic badan oo wasaaradda biyaha ay rabtay inay ka hirgeliso deegaanada sida Garbahaari iyo Baardheero. 6 ceel biyood run ahaantii biyayarida iyo abaaraha ka jira loogu talagalay in looga baxa oo la rabay in laga hirgeliyo, oo dhaqaalihiis uu bixinayay iskaashiga Jarmalka, iyo sidoo kale qayb ka mid ah barnaamijka dhismaha dowladda hoose, isaguna meesha ayuu ka baxay. Dhammaan wasaarad kasta oo mashaariic horumarineed ka waday gobolka iyo mid xasilneedba waxay galeen hakad. Sababta ay u galeenna waxay ahayd in Jubbaland ay sharci darro ku dhisan tahay, taas beddelkeedina la sameeyey in wasaaradihii iyo adeegii bulshadii iyo shacabkii wixii la gaarsiin lahaa in ay meesha ka baxeen. Waxaa muhiima marka in loo sheego dadku dowladnimada inay ku dhisan tahay sharciyad, balse ay ku dhisneen in ciidan sharci ahaa oo nidaam dastuur ahaa ku dhisnaa inta laga kaxeeyey ciidan kale la geeyey, adeegyada asaasigana meesha ay ka baxeen. Waxaan rabaa marka inaan halkan ka cadday in Soomaaliya waxay la burburtay ay cadaalad darro ahayd, iyo xukunka oo si xoogga loogu istaago. Waxaan ognahay muddadii dowladda Maxamed Cabdulla Farmaajo in 3 dowlad goboleed la dhisay, 3 dowlad goboleed oo aanan ku imaanin rabitaanka dadka deegaanka, balse rabitaanka madaxtooyada iyo dowladda dhexe ku yimid, wayna hirgashay muddo 2 sano ilaa 3 sanona waa shaqaynayeen. Haddana doorashooyinkii ayaa meel dhex marayo. Waxaan rabaa marka inaan ka farsamo ahaan anigu xiriirinaya farsamada iyo siyaasaddu maadaama isla jaanqaadaan, in doorashada hadda loo madlan yahay ee la rajeynayo inay Garbahaari ka dhacdo. Waxaan rabaa marka in cadaalad darrada ay tahay waxa koowaad sababay in dadka Soomaaliyeed ay heli waayaan dowlad awood leh oo shacabkeeda israacaan. Waxaan ognahay in Koonfur Galbeed iyo Hirshabeello buuq fara badan ka taagnaa. Waxaa markoo la yaab leh in madaxda Hirshabeelle iyo madaxda Koonfur Galbeed inta diyaarada lagu qaado oo ciidankii dowladda iyo dhaqaalihii beesha caalamka uu ku taakuleeyey ayada looga faa'iidaysanayo la qaado, deegaanka iyo dadkii shalay ay dhaheen ma rabno awood lagu geeyo doorashada saas lagu qabto. Jubbaland gedo shiro laga abaabulay oo la yiri Jubbaland sharci kuma dhisno, maanta iyo shalay ay shirar qabanayeen. Marka waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada, aqoonyahanada, culimaadiinka iyo dhammaan inta wax garatay ka soo jeeda gobolka Gedo inay u daneeyaan dadka iyo deegaanka, ciidankana ujeedo laga leeyahay tahay doorasho in lagu boobo, balse aysan ahayn kuwa ka turjumaya baahiyaha iyo waxa la rabo in dadka adeegyada la gaarsiinayo. Haddii mashaariic horumarineed iyo kuwii arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha oo ay wasaaradaha dowlad goboleed Jubbaland gobolka Gedo ka wadeen hakad loo geliyey, oo agaasimiyaasha guud, howlwadeenadii wasaaradaha iyo sidoo kale wasiiradii ay tegi waayeen gobolka Gedo, oo adeega asaasiga bulshadu ahaa la gaarsiin waayey, oo taas ay sababtay in malaayiin doolar oo adduunka iyo beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ay ugu deeq lahaayeen gobolka Gedo, 2 sano oo ciidanka ay joogeen ay mashaariicdaas ay nasiib u heli waayeen bulshada reer Gedo, uma maleynaya marka doorasho guddiga Jubbaland iyo habraacyada iyo heshiisyadii madasha wada tashiga qaran
ee ku soo heshiiyeen in laga fulin karo garbahaari. Waxaan tusaale cad noogu filan meel adeeg bulsho iyo wax dadkii deegaanka horumar u keenaya laga diiday inay doorasho ka dhacayso anigoo aragtideyda ahaan, ka dhalinyar ahaan, ka aqoonyahan ahaan, ka dhalinyar ama shaqsi ka soo jeeda gobolka Gedo ama fahmi karayo waaqaca lagu jiro, uma maleynahaya inay Gedo hadda garbahaari ay martigelin karto doorashadaas ilaa laga helayo garbahaari ku dhisan nidaam sharci ah oo ay gacanta ku hayaan maamulkii awalba ka jiray.